بسم الله الرحمن الرحيم تي في قرنكو اسقو ماتسن كو ماتسن فرينتيدا قاديو الحمد لله دي مانتا وا مالنتي خميس بلو دمبيسا او مالنتي قفكا ودنيغا اي ودنكيس جيلو سو بخي جيري مغالدي سيرو نديفسن جيري بريج كان بريج كاني هورو وينغي نديفسناي بريج كانن كاله qofkii dalxiisayno yimaada iyo muwaadinkuba hubaal waxaa inuu markuu dul socdo uu hareerta eegi lahaa markuu hareerta eegana uu wuxuu arkayaa waxaad qashin arkayso iyo qurun dawladda hoose waxa maanta ka go'an inay halkan nadiifiso mustaqbalkan halkan waxay noqon doontaa meel qurux badan oo qofku marka uu dul marayo uu aad u mahadiyo oo yidhaahdo ishiisu jeclaato naftiisu jeclaato dadaalka maanta aynu bilownay saaka de tv ga qaran kuu duubay sida uu akeedna waad aragtay galabta 4:00 markaynu ka rawaxaynana waxaad arki doontaa xaaladda laga tagayo dabeetana waxaynu qorsheynaynaa marka sidii ay u noqon lahayd beer yar oo qurux badan oo qofkii marka uu baahdo intuu yimaado uu iska fadhiisan karo wax ku akhrisan karo insha Allahu ta'ala magaaladeenuna maalinta maalinta ka dambeysa waxay soo noqonaysaa maalin magaalo nadiif ah oo dadaal koo la sii wado shacab kale waxaan ku codsanaa maalmahan qiimaha leh ee wadaniga ku weyn inay soo baxaan oo ay magaaladooda nadiifsadaan halkan waxaa jooga shaqaalihii dawladda hoose oo dhan madaxdii degmooyinka waa dadaal aan loo kala hadhin weeyey gudoomiye koobis dukamey oo degmadiisa shaqada laga qabanayo ayaa halkan taagan subeer oo ka yimid degmo kale ayaa isaguna halkan jooga ilaa 5 gudoomiye degmo ayaa halkan ka shaqeynaya 4 kalena waxay ka shaqeynayaan degmada macalin haaruun waa dadaal aan loo kala hadhin dadka reer Hargeysana waxaan ka codsanaynaa maalin qura Hargeysa loo soo baxo oo halka milyan iyo xogaaga qof ee ku nool ay soo baxaan waxay Hargeysa ka dhigaysaa magaalo aan magaalooyinka adduunka aan la mid ahayn ha aqran waddankaaga ha aqran magaaladaada haddaad waddan tahay oo jeceshahay waddankan baad leedahay halkan buu Ilaahay kugu abuuray intaad ka qabsato maad ku faani doontaa kaale oo waddankaaga dhiso kaale oo waddankaaga nadiifso magaaladaadu saa ula tartanta magaalooyinkana wuxuu ku darso ama nadiifi ama geed ku beer kaalin qaada insha allahu tacaala.